wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo ka furiyeen aaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolkaasi iyada oo la egtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan halkaasi. Duqeynta oo bartilmaameed ahayd ayaa lagu garaacay goobo isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ku sugnaa halka loo yaqaano Qurucanleele waxaana loogu gaarsiiyay khasaare culus. Saraakiisha amniga ayaa ku waramay inay heleen xogta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kadibna la duqeeyay iyada oo cagta la mariyay goobo ay gabaad ka dhiganayeen xubnaha Al-Shabaab, gaar ahaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen jugta gantaalada balse aysan caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo duqeymo ka dhan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka oo ay ku xoogan tahay kooxda. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah gaar ahaan Mareykanka iyo Turkiga ayaa kordhiyay duqeymaha ka dhanka ah kooxda iyada oo meelaha kala duwan oo dalka ah lagu beegsaday laguna geystay khasaare xooggan.